nabad dadkeena daawanayo halkan waa muqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV anigu waxaan ahay Ibrahim Jimuni kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Soomaalida qodobada maantadan kuwa ugu dooroon waxaa kamida dawladda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii dhawaan ka soo yiray madaxda murashaxiinta dalka midowga Yurub oo baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan Soomaaliya ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo qaramada midoobay oo ka walaacsan in dambiyo culculus oo dagaal ay ka dhasheen gobolka Tigreed ah qodobadaasi iyo kuwa kale oo fidsan gurrowu diyaar garooba mar kale isku soo noqod wacan maalinimadu waa talaado taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 9 bisha Febraayo sanadka 2021 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan ugu horreyna aynu ku bilaawnay ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish wararka ka imaanaya gobolka Bare ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay howlgal ka sameeyeen magaalada Boosaaso ay ku soo qabqabteen rag lala xiriirinayo ka tirsanaanta Al-Shabaab iyo Daacish saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in baaritaan lagu hayo dadka la soo qabqabtay inkastoo aysan tiradoodu sheegin saraakiisha laamaha amniga Puntland ayaa sheegay dhowaan in ay ku raad joogaan rag lala xiriirinayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish kuwa oo doonaya in ay weerar ka fuliyaan magaalada Boosaaso dadka la qabqabtay ayaa haatan lagu hayaa saldhig ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuwaasi oo lagu hayo baaritaano hor leh iyadoo laamaha amniga ay sheegeen inay cadaaladda la horkeeni doono dadka falalka amni darrada ka geysta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari dhinaca kale midowga Yurub oo war ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya wakiilka arrimaha dibadda midowga Yurub Joseph Borrell ayaa soo saaray bayaan ku saabsan heshiis la'aanta ka jirta arrimaha doorashada Soomaaliya bayaankan uu soo saaray Joseph Borrell ayaa looga digay muddo kororsi aanan arrimo farsamo lahayn iyo weliba isbarbaryaac dhinaca doorashada dalka ah qoraalkan ka soo baxay midowga Yurub ayaa u qornaa sidatan heshiis la'aanta in la qabto doorasho ka dhacda Soomaaliya waa mid aad u culus oo aanan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri waa muhiim in dhammaan ka qaybgalayaashu ay si wada jira wax ku ool ah ula shaqeeyaan si ay ugu heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorasho qaran hogaamiyayaasha siyaasaddu waa inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebtembar ee lagu heshiiyey magaalada Dhuusamareeb dhinaca kale dowladda oo u soo jawaabtay madaxda murashaxiinta maxamed ibraahim macalim oo afhayeenka xukuumadda soomaaliya oo la hadlayay laanta afka soomaaliga ee b b c da ayaa ku tilmaamay xaalad abuur hadalka ka soo yeeray midowga murashaxiinta soomaaliyeed kaasi oo lagu sheegay in inqilaab uu ku haysto dalka soomaaliyeed madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo mar hadday dhammaatay muddo-xileedkiisa macalimu ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay waddo dadaalo lagu xalinayo khilaaf ka jira isla markaana la qaban doono doorasho lagu wada qanacsan yahay sida uu hadalka u dhigay afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu intaa ku daray in aysan jirin cabsi ku aadan qabsoomid la'aanta doorasho dalka loona baahan yahay in aan shacabka qalqal la gelin amnigooda ayuu hadalkiisa ku koobay afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimu dhinaca kale Itoobiya oo sheegtay inaysan faragelin ku samaynin siyaasadda gudaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisu aysan ka shaqayn doonin kala qaybinta Soomaaliya isaga oo xoogaa TPLF ku eedeeyay kala qaybinta wadamada geeska Afrika xukuumadda uu taladeeda hayo Abiy Axmed ayaa gobolka Waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigray kula dagaalamtay TPLF-ka waxa uuna guushaasi ku tilmaamay mid dan u ah dhammaan wadamada geeska Afrika warbixin lagu daabacay project syndicate ayuu ku sheegay ra-iisul wasaare Abiy in TPLF-ka ay qas ka wadin dalalka geeska Afrika isla markaasina ay doonayeen in ay kala qaybiyaan balse ay soo afjareen Abiy Axmed oo saaxiib dowla ah madaxweynaha waqtigiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay inuusan ka shaqayn doonin xasilooni darrada Soomaaliya oo muddo 3 sanadood ah dhibaatooyin dhexda uga jirtay sidoo kale Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegaa in siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay in laga wada shaqeeyo xal u helidda duruufaha ku geedaaman dalalka geeska Afrika dhanka kale qaramada midoobay oo ka walaacsan in dembiyo culus lagu galay gobolka Tigree mas-uul sare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa ka digay in ay jirto suurtagalnimo heer sare ah
oo ku aadan in xadgudubyo bani aadannimo iyo dembiyo lagu geystay gobolka Tigre haddii dowladda Itoobiya aysan qaadin tallaabooyin degdeg ah ay xaaladda ka sii dari karto. Alize Wariyemo oo ah la taliye gaar ah oo qaabilsan xasuuqyada ka dhaca meelaha maamulkoodu la afgembiyo ayaa sheegtay in ay soo baxeen warar sheegaya in tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha lala xiriirinayo dagaalka Tigreeda. Kama hadlayno oo keliya gobolka Tigre, inkastoo weli uu dagaal ka socdo gobolka. Waxaan helnay warbixinno ku saabsan xadgudubyo bini aadanimo oo ka dhacay meelo kale, ayay tiri. La taliyaha qaaska ayaa sheegtay in muddadii ay la shaqaynaysay BBC News, dembiyadii ugu badnaa ee ay la kulanto ay ahaayeen koofsi, dhac, burbur hanti dadweyne, meel ka dhac iyo dil. Guntii iyo gabagabadii warkeena qareennada Turam oo lagu eedeeyey weerarkii aqalka Kongareska. Qareennada u doodaya madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedeymihii loo soo jeediyey ee xilka qaadistii ay horey ugu sameeyeen aqalka wakiilada. Qareennada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6 Januari weeraray xarunta Kongareska ay ahaayeen kuwa si iskood u sameysmay, falkaasi uusan madaxweynuhu amrin. Qaadida dacwad loo haysto Mr. Trump ayaa lagu wadaa in ay maanta ka bilaabato aqalka sanadka kadib markii ay aqalka wakiilada ay markii labaad xilka qaadis ku sameeyeen bishii aynu soo dhaafnay. Mr. Trump ayaa sheegay inuusan ka horumar qaati furi doonin aqalka sanadka hortiisa. 5 qof oo ka mid ahaa askari ka tirsan booliska ayaa ku dhintay kadib markii taageerayaasha Trump ay u dhaceen dhismaha Kongareska ee Capitol, halkaasi oo siyaasiyiinta ay ku qasbanayeen inay gabaad ka raadsadaan. Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda Mareykanka oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka la xiriira cunsuriyadda. Daawadayaal saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Nairobi Somali T V. War soo jeediyuhu anigoo Jimuni. Tan iyo warkaankii saxiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.